ehelka wiil lagu dilay dalka South Africa ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed kuwaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Najma Aadan Maxamed ayaa warkan inoogu soo dirtay magaalada Gaalkacyo. Ehelada Awey Sumuune Nuur oo ah wiil dhalinyaro ah oo koomo ugu jira jirdil iyo weliba dhaawac halis ah oo loogu geystay dalka South Africa ayaa maanta codsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aamina oo ah gabar la dhalatay Awey Sumuune, haatanna ku sugan magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegtay inay u baahan yihiin inay gacan qabtaan dadka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda cusub ee dowladda Soomaaliya. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa wiil walaalkayga oo lagu diray South Africa. Waxaan rabaa in walaalayga Islaamka ah inay garab iga siiyaan, maadaama dad iska danyaraa nahay oo waalidkayga maanta hooyadeena waa dhimatay, aabbahay waa waayeel maanta, waa wax tari karin. Asagaa maanta noogu roonahay, aan ku joognay meesha. Isaga maadaama saas loo dilay oo qof ka hadasha la waayey, cusbitaal uu ku xiran yahay cid oo maanta oo ciirsi oonsan jirin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay wax ay dhan u qabato siba dowladda Soomaaliya. Aan codsi u dirsanayaa ka in wax la iga qabto oo nolo taakuleeyo aan u baahanahay, sida loo soo qaadi lahay oo garab nagula siin lahay oo meeshaas layga soo qaadi lahay oo Muqdisho layga soo dejin lahay. Taas aan ku codsanayaa. Waxaa la dhahaa Awey Sumuune Nuur, daqar nabar xunaa ku yaalo madaxa dukaankiisa u gadanaya ayaa lagu dilay. Asii wiil kale wiilka kale waa u dhintay. Asagaya marka nafna kuma jirto, wayna ku jirtaa marka hadalna mala uu iska yaala meel iska yaala wadnaasa aanu xusanay maana wax kale oo maanta oo awoodee ma jirto. Indhaha korkooday ka dilan oo daqar xun ay kaga dhufteen iyo gadaal. Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanayaa inay garab nagu siiyaan, ay noo soo qaadaan. Taasaan ka codsanayaa. Najma Aadan Maxamed, Soomaali News TV, Gaalkacyo.